ilaan professor Sareeban Dir Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo kormiray goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee deegaamada gobolka Saraar. Gudoomiyaha ayaa u korgalay habka ay u socoto shaqada qaadashada kaarka codbixinta, isagoo bulshada kala duwan ee deegaamada gobolka Saraarna ku wacyigelinayay inay si mugle u qaataan kana faa'iidaystaan chaaniskaasi qaadashada kaarka codbixinta. Gudoomiyaha koor waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cugaasha gobolka Saraar oo gudoomiyaha kusoo dhaweeyey gobolka, uuna xog waramay habka iyo hannaanka u socoto diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee deegaamada gobolka Saraar. Anigoo ah cugaasha gobolka Saraar degmada Caynaba, waxaan joognaa goobtii Caynaba ee kaar qaadashada. Waxaan kusoo dhaweynay halkan gudoomiyaha tacliinta sare Sareban Dirir Cabdi oo nagu soo booqday halkan goobta diiwaangelinta. Aad iyo aad uu mahadsan yahay, aadna uu soo dhaweynaynaa. Sidaa uu idiin sheegay Caaqil Ibraahim oo goobtana ka ah goobjooge, waxa weeye dadka iyo dadka gobolka Saraar ku nool iyo kala fogaanteeda iyo goobaha waxyaalin aad bay u kala tawan yihiin. Dadku wuu kala hayaamay, afarta qalbood buu kala qabtay. Qaar baa gobolka Togdheer galay oo buuhoodla jooga qorlugud agti ee buuhoodla agtiisa. Qaar waxay joogaan Xaysimo oo Sool bay galeen, qaar waxay joogaan Ceergaab bay galeen oo Xanig bay joogaan. Dadkii gobolka Saraar u dhashay, waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay aad iyo aad iyo aad in laysaga xil saaro, baabuur dadka lagu soo guro, iyo sanduuqyada oo hoos loo eego goobaha la geeyey. Ka socotaa Somaliland, halkan waxaa nagu soo booqday saaka gudoomiyihii tacliinta sare ee jamhuuriyadda Somaliland. Markaan halkan ka warbixiyo, goobtan waxay u shaqeynaysaa si fiican. Waxaa yaala laba sanduuq, sanduuqii update-ka iyo sanduuqii kale ee dadka uu kaarku ka lumay. Labada sanduuq baa si wacan bay u shaqeynayaan. Dadka waxaa looga soo rarayaa goobaha kale ee degmada, waxaa laga kaloo laga soo rarayaa gobolka Togdheer oo ay dadku ka imanayaan. Dadka inta badan kaarku way kaar dadka u badan oo dadka kaarku ka lumeen noogu badan. Dadka kale isdiiwaan gelayaana waa badan yihiin. Labada qoloba, labada sanduuqba xalay waxaanu gaadhnay 8 habeennimo ayo naga dhamaadeen saanu diiwaan gelinaynay. Saraar oo aan lahayn update-ka, waxaanu codsanayna kolley meelaha update-ka u baahan weeye in Saraar la geeyo sanduuq abdeyda. Oo dadku halkaas Saraar waxay ka jirtaa 200 oo kilomitir, 180 ilaa 190. Hawsha si fiican bay noogu socotaa, dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka qaataan. Waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay diiwaangelintu ee degmo doorashada Caynaba oo ka mid ah gobol doorashada Sool. Aad iyo aad bay hawsha u socotaa si nabadgelya ah oo kiyuga la ixtiraamayo oo dadku kala dambaynayo bay runtii ay u socotaa. Qolada komishanka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeynayaana markaanu u xog ogaalnimo noqonay aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dadka waxaan u sheegaynaa hawsha socota qiimaha u socota waa hawshii mustaqbalka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qaramada kale ee adduunka, afar calaamo qarannimada lagu gartaa. Afartaa calaamo waxa weeye dad sugan oo la yaqaano, oo sida dastuurkeennu sheegayo dadkii lixdankii iyo ka hor deganaa ayaa yacni dadka qaranka. Qodobka labaadna waxa weeye waa xuduudaha sugan ee isticmaalku bixiyey ee shanta xuduudood ee Soomaalida loo qaybiyey oo ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasaa
markii la qaybsaday loo qaybiyay xuduudahaasina waa xuduudo sugan oo aan muran ku jirin. Dood baa laga keenay 1946 baa mise la sii xoojiyay la yidhi xuduuduhu waxay ahaanayaan xuduudihii isticmaalku ka tegey. Weli Soomaaliland markaa xuduuddii isticmaalku kaga tegey bay ay ku taagan tahay, ee xuduud kale iyo meel kaleo ay doonaysaa toona ma jiro. Marka xuduuduhuna waa kuwa qodobka saddexaad waxa weeye qaranku xidhiidh caalamiya ma gala. Ha, xidhiidhaan la koobi karin gobonimadii 60-kii kadib iyo lasoo noqoshadii 1990-kii iyo ilaa iyo hadda wuxuu galaa xidhiidho iyo heshiisyo caalami u gala oo aan muran ku jirin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee u dambeeya ee maantana aanu taaganayna waxa weeye waa in dowladdii ay ka jirtaa dalka. Dowladduna waa dowladda imika doorashada wada, codkii la bixinayo qof waliba ciduu doonayay uu hadhowto u codayn doono halkaasaa yacni ay taalla. Marka dowladdu waa dowladdii hadhowta ay ka soo baxayeen xisbiyadu, waa dowladdii ay ka soo baxayeen madaxweynuhu, waa xididadii ka soo baxayeen golayaashu. Waxa weeye horta saasay ma garanaysaa dowladduna ay ku tahay. Marka afartaa qodob ee qaranku leeyahayba waa wax maanta aanu ku aragno sansaanka degmada Caynaba. Dadkii oo sugan, xuduuddii oo sugan, iyo labada qaranka ee xidhiidhada caalamiga ahna dee waata had iyo goor la galo. Dowladdiina waa dowladda maanta jirta.